fadhiga 24-aad ee kalfadhiga 47-aad golaha wakiilada dowladda Puntland waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha golaha wakiilada cabdirashiid yuusuf jibriil oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad cabdicasiis cabdulaahi cismaan iyo ku-xigeenka labaad ismaaciil maxamed warsame. ajendaha maanta ee fadhiga golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa ahaa soo gudbinta hindise xeereedka diiwaangelinta codbixiyaha. xildhibaanada ayaa loo qaybiyey hindise xeereedka si ay uga soo sameeyaan akhrinta labaad si waafaqsan xeerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland muddo 3 cisho ah, kadibna loo horkeeno golaha si looga doodo. gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland cabdirashiid yuusuf jibriil oo fadhiga furay ayaa ka warbixiyey hindise xeereedka la horkeenay. walaalayaal, waad ogeydeen waxaynu galnay fasax kooban kalfadhigeenna 7-aad qodobadii ajantaha hal qodobba inooga dhinnaa oo ahaa doorashadii aqalka sare oo la socdaan waayaha iyo duruufaha siyaasadeed ee dalku halku marayo. isjijiid badan oo iska siyaasadeed baa jiray oo heer federaal ah. taasaa keentay ku talagalkeennii ahaa in muddo kooban gudahood hawshaas ay naga gudubto inay waqti ay nagu qaadatay. waxaa laynoo ka baahan yahay markaa, maadaama aynu inagu nahay dad mas-uuliyiina, doorashada soomaaliya heer federaalna soomaaliya oo dhan ay qiimo ugu fadhido mas-uuliyiinta ay tooska u quseynaysa in inagu aynu ka mid nahay, inaynu ku sabrno walaalayaal. waayo 10-kii bisha ayaan baarlamaanka fasax gelinay, bishii December 20-cisho oo bishii horaa iyo bishan intaa fasaxeen ku jirnay, waxaynuna ka warduuraynay barnaamijkaas iyo sida uu madaxda heer federaal iyo heer state ay ku soo gabagabowday. haddana waa dhowdahay insha allah. mudanayaal, ajantaha qodobkaa keliya baynu uga harsanaa, laakiin waxaynu usoo biirtay arrin muhiima. arrintaas waxay tahay doorashooyinkii golaha deegaanka ee hordhaca ahaa ee Puntland ayaa waxaa la qabanayaa June bisha 6-aad ee sanadkan. xilliga ay bilaabmayaan waa xilli aan rajaynayno markaa fasaxii kalfadhigoona noo xirma inaan ku jirno. sidaa daraaddeed waa xukuumad soo gudbisay hindise sharciyeedka diiwaangelinta codbixiyayaasha. xeerkaas inaynu isla qaadano, inaynu ka shaqayno oo muddo 3-4 beri buu qaadan doona insha allah bilaahi kariim, ugu badnaan 5 beri. intaasina waa inta aan rajaynayno inta inaha ay ku soo ururayso qodobkeenni ugu dambeeya ajantaha ee aqalka sare. markaa muddada inaynu uga faa'iidayno dalkeenna iyo dadkeennaba, oo shaqadaas oo ah ilaynagu heer dejin bayn nahay waajibkiina saarnaa inaan isla qaadano mudanayaal inaan xeerka aan ka shaqayno. hindise xeereedka loo qaybiyey golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa muhiimad u leh hannaanka hirgelinta dimuqraadiyadda Puntland ee xisbiyada badan ee ay dowladdu ku hawlan tahay. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faande, warbaahinta dowladda Puntland, xarunta golaha wakiilada magaalada Garowe.